waayo-aragnimada aan u leeyahay qoyska iyo intaan kulli ka daraasayey 8 qodob ayaan waxaan isiri qoysku markuu dego waxa u yihiin asal inuu burburo. 8 qodob waxaa ka mid ah balwadda oo 3 nooc balwadda la cabo, la cuno ama la ismariyo. waxa la cabo oo jirka ama lagu daro ama la cuno waa nooc. balwadda la ismariyo oo ama jirka lagu bedelo ama muuqaalka qofka lagu bedelo balwad bay noqotay oo maanta qoys badan bay kala dirtay. balwadda aaladda internetka la yiraahdo oo maanta runtii iyaduna balwad noqotana qoysaska bay kala dirtay. balwadahaas waxaan u baxshay qodobka koobaad. qodobka labaad ee maanta isleeyahay qoysasku markii kala deegaan bay ku kala tagaan waxaa ka mid ah gogol xumida. gogol xumida waxaan uga jeedaa isqancin la'aanta. qodobkaasuna reero badan maanta kala diray gabadhii markay weyday waxay rabtay iyadoo guriga joogi mayso. taasna waxay noqotay waxyaabo badan oo maanta furiinku uu sabab yahay uu keenay ama burburka qoyska. 3 waa shakiga. shaki inuu dhasho. shakigaas marka 3 qabood baa asan ka koobnaan doona oo ah shakiga qofku naftiisa uu uga shakiyo xaaskiisa khatar inay ku tahay ama dhibaato in ku soo socoto, ama shakiga xagga maalka ah qofku wuxuu dhiibayo ama reerka siisanayo uu ka shakiyo inaysan meel sax ah ku socon ama ilmihiisa ama reerkiisa ay wax ku socon, ama shakiga gogol dhaafka uu ka shakiyo ama gabadha ka shakido ama ninka ka shakiyo taa dambe. shakigaasuna marka wuxuu keenaa in reerkaas uu burburo haddaan la daweyn. waxaa ka mid ah ixtiraam xumida. oo ixtiraam xumidana waxay ka mid tahay waxyaabaha qoyska burburiya ama qofka gabadhiisa ixtiraami waayo xaaskiisa ama xididkii ha ixtiraami waayo oo ixtiraam xumo ha u geystay waxay soo dejisaa ixtiraam xumadu inta badan burburka qoyska. waxaa ka mid ah waxyaabaha qoyska maanta burburiya bakhaylnimada. in rag badan oo xoolo Ilaahay siiyay ama heli karo qoyskiisa in uu maxaan ku yiraahdaa uu dhaqaalaysto uu dhaqaalihii kala bakhaylayo oo ilmihiisa uusan arad u gadin uusan meel fiican dejinayn uusan cunto wanaagsan siinin oo wixiina isagoo hayo kala bakhaylayo. taasna waxay keentay burbur qoysas fara badan maanta jira. waxaa ka mid ah waxyaabaha burburiya qoyska masayrka. masayrku inta badan qoysas badan maanta naga burburiyay. masayrkaas oo asaguna 3 maxaan ku yiraahdaa sheegaan kulli habka lagu daaweeyo aan dib ka arki doono. waxa u dambeeya waxa ka mid ah dulmiga. dulmiga maanta qoys badan buu burburiyay. 3 qodob ayuu insha Allah dulmigana aan ka soo qaatay oo ah dulmiga quruwaaga ah oo qof in loo quuri waayo dad kale ay ku dulmiyaan, iyo dulmiga isku dirka ah oo labada qof in la isku diro oo waxaan jirin loo kala sheego, iyo dulmiga isduminta oo ayadana aad gadaal ku doontaan oo ah qofku inuu waxyaabo aan shariicada islaamka waafaqsanayn oo ku dhaqmo ka bacdina asaga gudihiisa uu ku qarxado isku burburiyo. waxa u dambeeyay 8 qodob guurka dumarka faraha badan oo laga fiirsan. in dumar fara badan ninku iska guursado maalba asoon tabarna u lahayn ama maskaxiyan ba u qaadi karin ama maaliyan ba aan awoodinin waxay keentay maanta furiinku inuu bato. marka 8 qodob ayuu noqday markii reerku dego waxyaabaha burburiya. waxaan geli doonaa insha Allah taala 8 qodobna cashareena soo socda hadii alla idmo ayaanu faahfaahin fara badan ku sameyn doonaa. 8 qodobna haddaan si guud ugu dalmaro waa balwadda, gogol xumada, shakiga, ixtiraam xumida, bakhaylnimada, masayrka, dulmiga iyo guurka faraha badan oo aan laga fiirsan. 8 qodobna wixii Ilaahay naga gaarsiiyay cashareena soo socda hadii alla idmo ayaanu ku faahfaahin doonaa oo aanu ku sharxi doonaa mid walba iyo sababaha uu ku dhasho iyo sida ay ku habboon tahay in lagu daaweeyo.